dagaal xoog la ayaa habeenkii xalay ahaa ka qarxay deegaanka bariire ee gobolka shabeellada hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay ahaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen ciidamada ku sugan bariire, hase yeeshee ciidanka dowladda ee ku sugan deegaankaasi ayaa sheegay in dagaalkaasi ay guulo ballaaran ka gaadheen. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 20 dagaalame, haddana ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan deegaanka bariire ayna iyagu gacan sarreeyaan. Wuxuu sheegay in meydka Al-Shabaab oo halkii ay kaga laayeen oo bariire ah uu daadsan yahay. Wuxuu sheegay taliyuhu in Shabaab waxa ay weerarka usoo qaadeen ay doonayeen in ay gudaha u galaan deegaanka bariire, balse ay ka duldhacaan ciidamada dowladda oo duleedka deegaanka difaac uga jiray. Waa markii labaad oo muddo 7 maalmood gudahood ah ay ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa xoogga dalka ee ka howlgala gobollada shabeellada hoose, ay guulo ka sheegaan weerarro ay ku qaadeen Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa shaaciyay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo nool ay gacanta ku soo dhigeen. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo shalay gaaray Uuse Mareeb ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha amniga ee deegaanadaasi. Ducaale ayaa marka hore warbixin ka dhagaystay saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uga warbixiyay howlaha nabadgelyada iyo howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi Uuse Mareeb. Wasiirka amniga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu baaritaano ay ka sameeyeen deegaanka Amaara ay ku soo qabateen 3 xubnood oo ka tirsan xoogaga Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan raggaasi ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga, isla markaasina ay ku socdaan baaritaano culus. Dhanka kale, wuxuu ku bogaadiyey ciidamada ammaanka howlaha amni xaqiijinta ee ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ugu dambeyn, wuxuu kula dardaarmay in ay xoojiyaan amniga deegaanada Uuse Mareeb, maadaama oo uu dhowaan ka dhacayo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanadaasi Galmudug. Dhanka kale, warar aanu ka helayno magaalada Kismaayo, xaasimada maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ay magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ah kula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulkaasi Jubbaland. Saraakiil ka socotay sirdoonka dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay musharaxiinta hor dhigeen dalab ay wateen oo ahaa in ay taageeraan musharax Axmed Maxamed Islaam oo loogu xaglinayo in uu taageero weyn ka haysto dowladda dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo ka gaabsaday in aan magacooda shaacino in kulankaas ay saraakiisha Kenyaanka ah la qaateen musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe, aadna ugu dhowaa madaxda federaalka, iyo musharaxa aadka ugu ololeynaya Cabdirashiid Xidig ee la yidhaahdo Cabdi Cali Raage. Saraakiisha ka socotay sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaas ugu hanjabeeyay in haddii aysan taageerin Axmed Madoobe ay Kenya kusoo rogi doonto xayiraad dhaqaale iyo mid socdaalba, waxaana xusid mudan in musharaxiinta loo hanjabeeyay ay yihiin kuwo lagu xaglinayay in ay taageerayaan madaxda dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ayaa wajahaysa loolan aad u xoogan oo ay ka dhex muuqdaan dowladaha dariska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu cadcad yihiin Kenya iyo Itoobiya oo iyagu leh dano kala duwan oo siyaasadeed. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in ay aad u saluugsan tahay habka uu guddiga doorashada Jubbaland u wado howlaha doorashada, haddii aan wax laga bedelina ay Jubbaland ku qadayso taageeradooda. Dhinaca kale, madaxda dowladda dhexe oo iyagu aan tegi karin magaalada Kismaayo ayaa ku goodiyey in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda howlaha ka socda magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshaha uga degsan doorashada Kismaayo uu yahay in marka hore ay Kismaayo ku qabato shir dib u heshiisiineed, kadibna loo dhaqaaqo doorasho. Dhanka kale, guddiga doorashada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa jawaab u celiyay qoraalkii ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Bari ayaa jawaab ka bixiyay warqadihii shalay ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Aswan, in isbedelada ay sameeyeen guddiga doorashada Jubbaland aysan weli buuxin shuruudihii beesha caalamka, sidaas darteedna
haddii aan ka hor doorashada la samayn isbedello dheeri ah sida ay beesha caalamku dalbatay in aysan taageeri doonin natiijada doorashadaasi. Xamse ayaa maanta soo saaray warqad jawaab u ah tan James Aswana, isaga oo sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu qaaday 7 tallaabo oo muhiim u ah hannaanka doorashada Jubbaland, oo ay ugu dambeysay in ay dib u fureen isdiiwaangelinta musharaxiinta, dibna ay u dhigeen doorashada madaxweynenimada ee maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu aad uga niyad jabay ugana xun yahay in James Aswana uu warqadiisa ku sheegay in hannaanka doorashada Jubbaland uusan haysan taageerada dhammaan dhinacyada kala duwan ee Jubbaland. Xamse ayaa ugu dambeyn ku adkaystay in aysan jirin isbedello dheeri ah oo ay ku samaynayaan hannaanka doorashada, isla markaasina doorashada ay ku dhici doonto sida ay hadda wax u socdaan, maadaama oo ay guddigu buuxiyeen dhammaan waxyaabihii looga baahnaa ee dastuuriga ah, isla markaasina ay qasab tahay in hadda loo diyaar garoobo sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha horyaalla guddiga, oo ay ugu horreyso sidii loo qaban lahaa doorashada madaxweynenimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in doorashada madaxweynaha la qaban doono 22-ka bishan August ee aan ku jiro, taasi oo ay waqti aad u yar naga xigaan iyada oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in aysan aqbalaynin natiijada kasoo baxda doorashadaasi. Dagaal xoog leh ayaa habeenkii xalay ahaa ka qarxay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay ahaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen ciidamada ku sugan Bariire, hase yeeshee ciidanka dowladda ee ku sugan deegaankaasi ayaa sheegay in dagaalkaasi ay guulo ballaaran ka gaadheen. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 20 dagaalame, haddana ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan deegaanka Bariire ayna iyagu gacan sarreeyaan. Wuxuu sheegay in meydka Al-Shabaab oo halkii ay kaga laayeen oo Bariire ah uu daadsan yahay. Wuxuu sheegay taliyuhu in Shabaab waxa ay weerarka usoo qaadeen ay doonayeen in ay gudaha u galaan deegaanka Bariire, balse ay ka duldhacaan ciidamada dowladda oo duleedka deegaanka difaac uga jiray. Waa markii labaad oo muddo 7 maalmood gudahood ah ay ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa xoogga dalka ee ka howlgala gobollada Shabeellada Hoose, ay guulo ka sheegaan weerarro ay ku qaadeen Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa shaaciyay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo nool ay gacanta ku soo dhigeen. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo shalay gaaray Uuse Mareeb, ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha amniga ee deegaanadaasi. Ducaale ayaa marka hore warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uga warbixiyay howlaha nabadgelyada iyo howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi Uuse Mareeb. Wasiirka amniga oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu baaritaano ay ka sameeyeen deegaanka Amaara ay ku soo qabateen 3 xubnood oo ka tirsan xoogaga Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan raggaasi ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga, isla markaasina ay ku socdaan baaritaano culus. Dhanka kale, wuxuu ku bogaadiyey ciidamada ammaanka howlaha amni xaqiijinta ee ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ugu dambeyn, wuxuu kula dardaarmay in ay xoojiyaan amniga deegaanada Uuse Mareeb, maadaama oo uu dhowaan ka dhacayo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanadaasi Galmudug. Dhanka kale, warar aanu ka helayno magaalada Kismaayo, xaasimada maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ay magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ah kula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulkaasi Jubbaland. Saraakiil ka socotay sirdoonka dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay musharaxiinta hor dhigeen dalab ay wateen oo ahaa in ay taageeraan musharax Axmed Maxamed Islaama, oo loogu xaglinayo in uu taageero weyn ka haysto dowladda dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo ka gaabsaday in aan magacooda shaacino in kulankaas ay saraakiisha Kenyaanka ah la qaateen musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar, oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe, aadna ugu dhowaa madaxda federaalka, iyo musharaxa aadka ugu ololeynaya Cabdirashiid Xidig ee la yidhaahdo Cabdi Cali Raage.
saraakiisha ka socotay sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaas ugu hanjabeeyay in haddii aysan taageerin Axmed Madobe ay Kenya ku soo rogi doonto xayiraad dhaqaale iyo mid socdaalba, waxaana xusid mudan in musharaxiinta loo hanjabeeyay ay yihiin kuwo lagu xaglinhayay in ay taageerayaan madaxda dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ayaa wajahaysa loolan aad u xooggan oo ay ka dhex muuqdaan dowladaha dariska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu cadcad yihiin Kenya iyo Itoobiya oo iyagu ka leh dano kala duwan oo siyaasadeed. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in ay aad u saluugsan tahay habka uu guddiga doorashada Jubbaland u wado howlaha doorashada, haddii aan wax laga bedelina ay Jubbaland ku qadayso taageeradooda. Dhinaca kale, madaxda dowladda dhexe oo iyagu aan tegi karin magaalada Kismaayo ayaa ku goodiyay in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda howlaha ka socda magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshaha uga degsan doorashada Kismaayo uu yahay in marka hore ay Kismaayo ku qabato shir dib u heshiisiineed, kadibna loo dhaqaaqo doorasho. Dhanka kale, guddiga doorashada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa jawaab u celiyay qoraalkii ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Bakhi, ayaa jawaab ka bixiyay warqadihii shalay ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Aswan, in isbedelada ay sameeyeen guddiga doorashada Jubbaland aysan weli buuxin shuruudihii beesha caalamka, sidaas darteedna haddii aan ka hor doorashada la sameyn isbedelo dheeri ah sida ay beesha caalamku dalbatay, in aysan taageeri doonin natiijada doorashadaasi. Xamse ayaa maanta soo saaray warqad jawaab u ah tan James Aswana, isaga oo sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu qaaday 7 tallaabo oo muhiim u ah hannaanka doorashada Jubbaland, oo ay ugu dambeysay in ay dib u fureen isdiiwaangelinta musharaxiinta, dibna ay u dhigeen doorashada madaxweynenimada ee maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu aad uga niyad jabay ugana xun yahay in James Aswana uu warqadiisa ku sheegay in hannaanka doorashada Jubbaland uusan haysan taageerada dhammaana dhinacyada kala duwan ee Jubbaland. Xamse ayaa ugu dambeyn ku adkaystay in aysan jirin isbedelo dheeri ah oo ay ku sameynayaan hannaanka doorashada, isla markaasina doorashada ay ku dhici doonto sida ay hadda wax u socdaan, maadaama oo ay guddigu buuxiyeen dhammaan waxyaabihii looga baahnaa ee dastuuriga ah, isla markaasina ay qasab tahay in hadda loo diyaar garoobo sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha horyaalla guddiga oo ay ugu horeyso sidii loo qaban lahaa doorashada madaxweynenimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in doorashada madaxweynaha la qaban doono 22 bishan August ee aan ku jiro, taasi oo ay waqti aad u yar naga xigaan, iyada oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in aysan aqbalaynin natiijada ka soo baxda doorashadaasi. Dagaal xoog la ayaa habeenkii xalay ahaa ka qarxay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay ahaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen ciidamada ku sugan Bariire, hase yeeshee ciidanka dowladda ee ku sugan deegaankaasi ayaa sheegay in dagaalkaasi ay guulo ballaaran ka gaareen. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 20 dagaalame, haddana ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan deegaanka Bariire ayna iyagu gacan sarreeyaan. Wuxuu sheegay in meydka Al-Shabaab oo halkii ay kaga laayeen oo Bariire ah uu daatan yahay. Wuxuu sheegay taliyuhu in Shabaab waxa ay weerarka usoo qaadeen ay doonayeen in ay gudaha u galaan deegaanka Bariire, balse ay ka duldhacaan ciidamada dowladda oo duleedka deegaanka difaac uga jiray. Waa markii labaad oo muddo 7 maalmood gudahood ah ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee ka howlgala gobollada Shabeellada Hoose, ay guulo ka sheegaan weerarro ay ku qaadeen Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa shaaciyay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo nool ay gacanta ku soo dhigeen. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo shalay gaaray Uusamareeb ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha amniga ee deegaanadaasi. Ducaale ayaa marka hore warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uga warbixiyay howlaha nabadgelyada
iyo howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi dhuusa Mareebe. Wasiirka amniga oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu baaritaano ay ka sameeyeen deegaanka Camara ay ku soo qabateen 3 xubnood oo ka tirsan xoogaga Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan raggaasi ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga, isla markaasina ay ku socdaan baaritaano culus. Dhanka kale wuxuu ku bogaadiyey ciidamada ammaanka howlaha amni xaqiijinta ee ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ugu dambeyn wuxuu kula dardaarmay in ay xoojiyaan amniga deegaanada dhuuse Mareeb, maadaama oo uu dhowaan ka dhacayo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanadaasi Galmudug. Dhanka kale, warar aanu ka helayno magaalada Kismaayo, caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ay magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ay kula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulkaasi Jubbaland. Saraakiil ka socotay sirdoonka dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay musharaxiinta hor dhigeen dalab ay wateen oo ahaa in ay taageeraan musharax Axmed Maxamed Islaam oo loogu xaglinayo inuu taageero weyn ka haysto dowladda dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo ka gaabsaday in aan magacooda shaacino in kulankaas ay saraakiisha Kenyaanka ah la qaateen musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seraar oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe, aadna ugu dhowaa madaxda federaalka, iyo musharaxa aadka ugu ololeynaya Cabdirashiid Xidig ee la yidhaahdo Cabdi Cali Raage. Saraakiisha ka socotay sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaas ugu hanjabaya in haddii aysan taageerin Axmed Madoobe ay Kenya ku soo rogi doonto xayiraad dhaqaale iyo mid socdaalba, waxaana xusid mudan in musharaxiinta loo hanjabaya ay yihiin kuwa lagu xaglinayay in ay taageerayaan madaxda dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ayaa wajahaysa loolan aad u xoogan oo ay ka dhex muuqdaan dowladaha dariska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu cadcad yihiin Kenya iyo Itoobiya oo iyagu kale dano kala duwan oo siyaasadeed. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in ay aad u saluugsan tahay habka uu guddiga doorashada Jubbaland u wado howlaha doorashada, haddii aan wax laga bedelina ay Jubbaland ku qadayso taageeradooda. Dhinaca kale, madaxda dowladda dhexe oo iyagu aan tagi karin magaalada Kismaayo ayaa ku godiyey in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda howlaha ka socda magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshe uga degsan doorashada Kismaayo uu yahay in marka hore ay Kismaayo ku qabato shir dib u heshiisiineed, kadibna loo dhaqaaqo doorasho.